wararka naga soo gaaray magaalada muqdisho ee caasimadda waa Soomaaliya ayaa tibaaxaya in golaha midowga musharaxiintu ay maanta dib u bilaabeen kulamadoodii ay kaga hadlayeen xaaladda siyaasadeed ee maraysa Soomaaliya iyo tan doorasho. Midowga musharaxiinta ayaan yeelan wax kulana kadib warmutiyeedka ay soo saareen dhowaan. Warmutiyeedkaas ay kaga hadleen sida ay doorashada golaha shacabku ku socoto, kuna tilmaameen boob qaran oo dalka colaadsoka iyo horseedi kara. Wararka naga soo gaaray muqdisho ayaa sidoo kale tibaaxaya in maanta kulamada bilaabmaya uu ku biiri doono ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaake oo maanta Muqdisho soo gaaray. Dadka qaar ayaa tibaaxaya in shirarka midowga musharaxiintu ay noqon doonaan maanta wixii ka dambeeya kuwa aan loo kala kicin ilaa inta dalka lagu jeedinayo. Dhinaca kale, maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay kulamo ay yeelanayeen beelaha qaar. Kulamadaasi oo laga arrinsanayay waxaa laga yeelayay kuraasta qaar oo doorashadooda la qabtay oo la sheegay in loo maray nidaam baalmarsan. Habraacyadii doorashada loo dejiyey kaliya waxaa jira inay soo tarayso cabashada ka taagan doorashada, balse waxaan weli muuqan xal la mahadiyo oo isku keeni kara saamilada siyaasadeed ee kala yirdhoobay. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil, ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa shirkadda Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta, ugu horreyn ku qor nambarkaaga Somtel, email-kaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib, caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira application-ka Dahab Plus adiga oo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shield. In ka badan $162 oo caalamka ayaad si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba. Ku isticmaal applicationka Dahab Plus.